سلام يا مدة السلام كامل كتير دفع دلوقتي شوفت حلا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتح حالة دع إن عيدك القرن كوي في عن هاي ما شاء الله ويا الحمد لله بيكو سجين نم عيكو سجين واحد بعد تاع عيدك القرن كو ما قبوا مركوا نم عوي عيدك القرن ما شاء الله إلهي يوم هذا نيا نم عيس كتيران أنت هدئن كجدبو إن شاء الله بإذن الله رعبك رئيس المال وحي أوجيهن عيدك القرن كي إني يهين نفتو إذا أي شعب كوجي شعبك واحد نسين عيدك القرن كي إني يهين كوا ضلك يضدك يجا ود دافع يا إني عيدك القرن كي يهين ويأوجيهن شعبك رئيس المال الآن لو غرش كان ولا شعبك رئيس المال شعبك رئيس المال واحد تعليهن عيدك القرن كا سكال يلا با أدي أدنى وتعليهن عيدك القرن كوا وعيد كوجي يجا يتعليهن هذا وين كستوع عيدنا القرن كم داود انتها واحد وكدن تاي شعبينها رئيس المال الآن يجي مريد السومالي لأن أيو كدن تاي هو يدي يخلي كمود من قرن كأيو كدن تاي أو كدن تا قرن الله هون حرست ولا إن شاء الله بإذن الله تد كا عيدك كقرن كوحكش الشيء جيا عيدك كقرن كأفكو كهيا يعني بو ذات النقض أم بحر اللي بحر النقض بو واحد دونا خن نقض سعودي ما شو قتان كمان تهلك وشوجو سبب تي دي لهي كسوكو واحد يسكل عيدك كقرن ك نكمان تمدرسة دقيقة يعني من بركة تاجن مساجد كمن بركيسة تاجن مو يستاجين هذين عيد كقرن كشمرد السومالي الآن أنا تشيد هرو تاجنين مو يستاجين مدرسنا مو دجين قاعدين مو كحاستين برقاد أنت تخصو كل خميس عاد حدنا من بركة أنت إسكاف فلان إن إسكا أفلق عديان عيد كقرن كشمرد السومالي الآن قالت أيه كنت هاي هذا تاسي شعب كنا رعالي كما أها شمرد السومالي الآن أنا قلنا مو قلين إن عيد كقرن كشمرد السومالي الآن واحد لقاش شاقو أمبر لقاش هذلو أمبر هذا عيد كقرن كا أرمي سلقلو أدر وحنو شيء قلنا كرنا عيد كقرن كشمرد السومالي الآن عيد كستو عيد كقرن كشمرد السومالي الآن بس أنا يديسة أم بهوب كيسة أم بتركوب كيسة كهذا الشا حيل كدونها هي وحد دونها هذا إن الأسعار محكمة عيد كملة تريقة لقنا قاعدة طلابك الشرعية وقروح سان وحبون علا قاعدة والعيد كقرن كادر قبيل معها أو رجال معها أو قلم معها أدر عيد كقرن واحد دافع يانا أنا وطن كي دافع يانا شعب كي دافع يانا أنا كي دافع يانا عيد كقرن كشمر تسمعنا لكن ما أنت هالكاس كشوجي كراعين كسكعونا يا برقان توسو كعادنا عيد كقرن كحكي شيء يا أدر وقت غلطان تبان كل يعني كنت شر أدر أي وقت غلطان تو والله يا وقت غلطان تي أدر كشيست عيد كقرن كأفكنا كديك واحد وشيء يا قرب شوج والقول شوج ملك استي شوجنا عيد كقرن كسائي وقرب تاجين وقرب تاجنادان وتجان الله سوشة كذان وعيد كوجي ودد كوجي ومدودي كوا كتيرين اللي بنا دقار كهاد لا يلا وحلا قصدي أود صدنا سنة لأوروني يوم بلوي صدنا سنة لأوروني هذا الحلا ما قصدنا الله وادن دلاء هذا وتسك هذا الشيء والله وادن دلاء هذا وبالله وطلعه وتسك هذا الشيء هذا ثانية عيد القرن هو كليه كم كمان ميل كليه كم كمان هذا لو ما بحنا تيفين لقى شكله إن ده خلاقات بان كلنا نيوم وصوت صوت إن ده هالشيء ده أيام كلنا هذا عيد القرن كنا أفكر كديك عقدي قفر يسوع هذا شقة الغومات درنا عيد القرن كشة كيسو ونمير يعني تدو يرتب مرنان كذا كبر بعدهسو حيل كذا ما توه هيسك جرا شقة ما توه هيسك جرا هذا وحلاه يا حيانو ما أنت قبل أنا واحد عبد الله فارح يوسف أنا ما قاعد أشيخ تعالك دفاع واحد هاي عيد كقرن كشمرد السومالي لأن عيد كستو واحد كشة كتها حيل كدونها هيو شقة دونها كشرو والله واحد يقبلنا إن أف عن واحد كذا قبل دونه هذا مرة أقولان أنا عيد كقرن كواحد كشة كمر نبا نكشيت هرا نو فدي أنا كناو كاچون أي أنا كشيت هرا نو كشرو نو دبر شوي يدل كنو دبر شوي إن حلقة شيء كم أقوله مشهر كات قاعدنا سمعان تدل كشمرد سومال أنا أتكو قاعدنا سبب تي واحد سكلا عيد كقرن كأي سكلا هذا ما قاعدتين والله أنا أفكر كقول كقول الله عرض هذا الكات كقاعدنا هاي إيه كأيات وحكتهين رمان دل كويح وكل سنة هاي لا مدح إلا مشوا عيد كقرن كشمرد سومال أنا بكل سنة أي هذين هلك شغلنا والله وأنا رسنا دين لأن حضلين ودعنا حضلين درسنا دكتين ونبدا نروح اللقب هاي إن شاء الله بإذن الله تذكر إني كل حضلان قد يدا قبي على الدو حيتها إني كل حضلان يك يكل قوقم ماها إني كشكيان عيدك قرنك واليقون أوران سمري إيمان الله إن غسي عيدك قرنك إن قرب لقب حي لا يوم حارسته أي أنت من تقصي سامح حتى نقول الله والله بأن ندل قاعدين وجدات نبوك حضلا عيدك قرنك شو بده سمعنا وجدات كحلان السياسة الله القومك القومترن waxa lagu dirtay inaad ka hadasho mustaqbalka aakhirada iyo danta aakhirada iyo maslaxada aakhirada dadka taa ugu hadal hadda siyaasad baahan tahayna furaha masaajidka dhigo oo bax banka siyaasadda soo sharaxada waxaan ku gabagabeynayaa aan leeyahay insha Allah biindillaah
war ciidanka qaranka la garab istaago meel kasta laga istaago propagandada eventi laga sheegay ciidanka qaranka la leeyahay waniga jabsan yahayna mid miniga jabsanayda waa mid way faraxsan yihiin boqolkiiba boqol taakulo iyo cudud iyo adin inta weyn uga baahan ciidanka qaranka insha Allah ciidanka waxaan ku soo arkay ciidanka dhisan habaysan oo ah dalka iyo diinta bayna daafacaan hase yeeshee laga baqayo maanta ciidanka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliya hadii la fasaxo oo lagu fasaxo dadkii ciidanka laayo lagu fasaxo inay waxu aanay ka soo reebin ayaa alaanka ciidanka qaranka la qabaynaya oo alaankaas la qaba socotaa oo ciidanka qaranka la leeyahay istaajiya dadkaas waa dadkeenii istaajiyada la haya hadii la fasaxo gurubad sigta xamar inay ka soo keenin baan u qaba ciidanka qaranka hadda shimu Soomaaliya way way malmulcinsiin way caraysiin way gudusiin waxa laga baqaya hadii ciidanka qaranka maanta la fasaxo oo lagu fasaxo dadka lagu fasaxo in kum ka dhiga doona cid lagu fasaxayaana cid kale ma aha dhul baahanta dad walaalo oo wada dhashay qoys iyo ubad iyo dad naga dhaxay weeye ee waa dadka ku soo duulay hoonta ku soo duushay ayaa lagu fasaxaya waxana balana rajaynaya insha Allah biinillah in la fasax doono goor ay noqoto ciidanka qaranka tagi doonaan budna baynu ka hadlaynaa Soomaaliya toos ay u taaban doonaa ciidanka qaranka Soomaaliya Soomaaliya saan u arkaya anigu insha Allah biinillah anna waxaan halkan balan qaadaya meel kasto ciidanka qaranku tago insha Allah biinillah inaan ka daba tago aan suro calanka jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaaliland aan suro insha Allah biinillah hadii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland noo baxdo diyaar ayaan hay qof kastaana waa diyaar cid aan diyaar ahayna adan majirta shac oo kamida jamhuuriyadda Soomaaliland joogta qof kastaa waa diyaar waxaan ugu horeeyay dadka diyaarka shacab weynaha reer jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu diyaarsan oo hadda diyaar ah oo imkada diyaar ah oo aan diyaar ah markasta diyaar baan dalka inaan daafacno diyaar baan nahay dadka inaan daafacno diyaar baan nahay ummada inaan daafacno diyaar baan nahay ciidanka qaranka inaan karsagno diyaar baan nahay waxa la wax naga hor joogsan karaan adeer ma jirto horba rag baad de diyaar ugu haa wad qadhiga oo shubay ragaada kuma wanaagsanin kuwi kuwi baan anaguna insha Allah markaa daafacayna dad ciidanka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliya waanu tagayna hadii na loo baxdo oo leedo kale waanu gelinna adeer nina nin aan ka baryayna nin aan iyo in loo doofarsan yahay toona ma jirtanayo wallahi waxaan leeyahay maxaabiista marka la qabto de sharcigu sidoo jiray ilaahay inuu sidoo jiray subhanahu wa ta'ala waxa la jiray inuu maxabuuskaadu maxbuus ku yahay inaad akhlaaqiyadka shariicada diinta islaamka inaad ula dhaqanto ayaa la jiray oo inoo jiraysan walaw kaana xitaa gaal baa ahaado wuxuu doonaa hada gaal baa ahaade waxa la doonayaa shariicada diinta islaamka inaad kula dhaqanto soo dhaweeyso oo aad fadhiisiso oo sidii maxbuus ahaan aadula macaamisho ayo shariicadu ogoshahay ama ogra shariicadu in diriiska lagala baxo oo dharka diriiska lagala baxo oo meedka diriiska lagala baxo oo dadina la xidha diriiskii oo lagu xaragoodo oo lagu duldhanteeyo oo lagu dul istaago waa arrin qalada in meedka lagu dul istaago shariicada diinta islaamkuna ma qabto mana ogolaadeen shariicada diinta islaamku ma ogola yaan meedka lagu dul istaagin xurmi inaga mudan sharaf inaga mudan meedku karamo meedku inaga mudan sidaan meedku inaga mudan yahay baa loo aasaya loo asturaya laakiin ninka ku dul istaaga ilaahay wax xisaabtiisa u tahay ninka waranayaan ilaahay wax xisaabtiisa u tahay marka meedka yaan dharka lagala bixin iyo diriiska yaan lagala bixin adar ayaan taas ku daaqunayaa qolada hubanta ee meedka diriiska kala baxday diriiska xiratay diriiska xiratay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ninkii Jabuutaawi dharka aad leedahay xaruus iibinaya ciidanka qaranka maxaabiista warku waa diriiska meedka kala baxay ee meedka qaqaawiyay meed kasta waxa halkaas isagoo qaawano kalsooni iyo garan xiran diriiskiisina la baxay diriiska aad la baxay kuwa diriiska la baxay dharka ugu iiban kula lahaa inay Jabuutaawi insha Allah biinillah waxaan u sheegayaa rasuulka Soomaaliland inagu dhul baahantay isma hayno kun jeer baa lagu celcelinayaa dhul baahantay isma hayno isma hayno dhul baahantay isma hayno dadka soo duulay baa inagu saayna dhul baahantay walaaladin meel ka soo ku aragtaan dhul baahantay soo dhaweeya dadka sheegaya ee dhul baahanta ka qaxay magaalada Hargeysa ee dadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kama qaxin imkan way soconay baa anagu hadda noo ayaan way soconay baa dhul baahantay allah wax magaalada ka qaxay meesha sida wax ugu nool yihiin ka Soomaaliland dirkee kale ugu nool yahay ugu nool yahay maana Soomaaliland dadar waa hubanta kusoo duushay magaalada Lascaanood ayaa ciidanka qaranka lagu fasaxi doonaa insha Allah biidnillaah taasina waxay u taalaa saraakiisha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin saraakiisha waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka waxaan ku wargelinayaa ninka dambe ee isku daya inuu ciidanka qaranka saaniyadiisa iyo hubkiisa iyo propaganda beena uu ka sheekeeyo ee dalka jooga inta laba laga qaadan lana saaro xukun military oo ah in wax ka wadan military ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si dub dambaysan inta baan ciidanka aan uga sheekeen ciidanka waxay moodayaan ciidanka qaranka wax shaax lagu cabay oo haysta ciidanka qaranka jamhuuriyadda waxa ka sheekeen ma lahayn hadal ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bal ayadoo war marayaa dubna waxa la yeynay intan soo socono inuu ku saa sidii yarayadu ku waligeen baydu ku yaa jirteen madaxweynaha madaxweynka Puntland waan leeyahay waas aanood deegmada ku joogtay ku sugnaatay ma joogtid
وكسوغناتي ان كو كسوغنو بان لاين ان شاء الله باذن الله انغ مدخونا ايغا قرانكا جمهوريه سومالان ما حد كو تغا الله عليه ميل شو دونا ايو مرا كمنا سو نوقدو انت دونو سيخدا كمنا سو نوقدو لكن اديغا markii waad carareysay in kowdo diisan markii baad anigu taasan ku faaneynaa madaxweynaha ee qaranka in ku faaneynaa inuu jiida gali karo dagaalka gali karo xagga hore u tagi karo ciidanka uu hoggaamin karo intaba waan ku faaneynaa anigu madaxweynaha ee qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya waanu gali kara waanu galaya waanu ku haboon yahay insha Allah biinillah horba isaga tayda tan xoristo dadkiisa go bilaa huba ragii xoreeyay kamid waha madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya marka waxaan leeyahay insha Allah biinillah reer Soomaaliya waanta waa mid way mideysayeen waa kali mucaarid iyo muhaafid ba arintana waa laga dhabeynaya koor la galo in bugroobana waa la gali doona insha Allah alaanka ciidanka qaranka waxa loo haya oo loo xakameeyo haddii ku celiye hadii la sii daayo in dadka xasuuqaan baa laga baqaya wixii soo marway jantay marayaan taas ay ciidanka la dejinaya oo leeyahay istijeed la haya insha Allah inta ciidanka qaranka la dejinayo si yaaban la leeyahay hadii kaadi la diimaadana taadii ka yaqaan shaqadeena waxa ka dhalan kara hadii la fasoo ciidanka qaranka jumuurta waxa lagu yaqaan Soomaalilanta sideedaba inay dadka aanay dulmiin laakiin waxa dulmiyo ma dhaaftayadu ma cafisada waxa dhici kara rag gaad intay maanta inaga maqan inay u soo aar doonaan 400 jibaar inta in leeg noqon doonaan kuwa loo aarayna huwanta iyo dadka ku soo duulay magaalada Laascaano insha Allah biinillah wallaahi noo shaqo rasmi ah waxaan ku faanaya dhamaantood waxaan ugu faanaya qadiyada iyo jiritaanka iyo jumhuuriyadda Soomaaliya waa unbin ma ayagu saystaan qolada sheegaysa saystaan ay hadana qadiyadooda iyaga mid u tahay marka Soomaaliland la soo hadal qaado marka markii horba shacabka Soomaaliland way mideysnaayeen oo mid baheen imikana way sii midoobayaan way ku sii adkaanayaan insha Allah biinillah waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland mid kaas oo kaliya ahaada alaanka shacabka Soomaaliland ma seexanin ma fadhiisanin ma hordoonin waxay seexan doonaan maanta ragga loo aar ragga dhintay loo aaro maanta shacabka Soomaaliland ee seexan doonaan baan la insha Allah biinillah inta kale heegankaas ku jira insha Allah biinillah horta sarkaalka Cabdi Bootaan deen waxaan leenahay insha Allah biinillah waqti aan qoto waqti aan qotoba kullu insha Allah biinillah filaya in la soo deen doona filaya insha Allah biinillah waxaan maqlay iyagoo leey waxaan hanalo saara qaar hubinta kamid ee maxkamadeen waxa hadii maxkamad cid la saarayo kumanaan baan anaga wana jooga magaalinka taafuuga aanan saarin oo horba noo xasuuqay insha Allah biinillah taa Cabdi Bootaan ee kulba dharka Cabdi Bootaan ee ka sheekeen in dhar baa loo xiray waxa loo xirayna waxaan leeyahay waa in horta barka xishooda oo arintan in dhar baa waxa loo galay ka xishooda muqaalada laga soo duubay ee dadka yar ka soo duubayaan waxa ay la socodsiinayaan xaaladu hadba ku sugan yahay in mujaahid Cabdi Bootaan ay ku sugan yahay ayayna tusayaan taana waa nagu mahadcelin inaan aragno kulba xaaladu ku sugan inaan aragno anaga noo fiicantay noo wanaagsan tahay adeer taasna taasan leeyahay waxaan leeyahay dadka muqaalada soo duubaya ee ka soo duubaya isagoo bad qaba oo fiican oo xaragoonaya oo labisan ka soo duubaya aad iyo aad bay u mahadsanayeen hadaan fariin u raaciyo waxaan leeyahay waa abtay dhulbahantu in haajiga haddii dollar hoos ma yareeyaan oo inaan baa u dhisan baan leeyahay insha Allah maadaba wax xaragaysiyeen inay xaragaysiyeen adar inaan u dhisa baan leeyahay insha Allah biinilla dhulbahantana waan u shiineynaa wax kasto dhamaadana shirka ku dhamaanayaan waxaan rajaynayaa Cabdi Bootaan isagoo ubadla oo miyare loo dhisay inaan ugu tegi doono magaalada Laascaanood huntoon ay ka bixi doonto qacmaan aan soo qabsan doono insha Allah biinillah.